wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qabsomay mudanayaasha golaha deegaanka Soomaaliland oo waqtigoodu u dhamaaday sida uu ku soo warramay wariyaha magaalada Hargeysa ee naga soo warrama Khalid Fantastic Maxamed Kaahin Ahmed wasiirka wasaaradda amuraha gudaha Soomaaliland oo shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay komishanka doorashooyinka ee hadda jooga iyo sida ay suurtagal u tahay inay qabtaan doorashooyinka Soomaaliland ee golayaasha wakiilada ee dalka iyadoo xilligan muddo xileedka komishanku gabaabsi ku sii jiro waxa uu yidhi haddii iyagu deesi madax bannaan u yidhaahdaan waanu idin macaalameenna dawa meeshid komishankana aan leenahay wuxuu xambaarsan yahay xasaanad iyo maxaan ku dhahdaa sharaf uu ku soo qabtay doorashadii noogu dambeeyay oo ay nagaysta helaan inaynu si wanaagsan ugu mahadnaqno waynamadeenni hawl baynu dirnay hawl adag bay ahayd hadday hawshu xumeeyeenna inaynu xumaanta ku abaal marino hadday hawshii wanaajiyeenna inaynu si maxaan ku dhahday gobonnimo leh aynu ku abaal marino waa nimankaasi waxay qabteen hawl wanaagsan anu waxaan leenahay nimankaasi hawl wanaagsan bay qabteen xisb ay u ahdaanna ma garanayno hadday doorashadaasi 2019 qabsoomi weydana dal ahaanna dhib ay inoogu tahay sharci ahaanna dhib ay inoogu tahay annagu waxaanu taaganahay doorashadii 2019 muddadii la qabtay xal lagu fuliyo Maxamed Kaahin Ahmed wasiirka wasaaradda amuraha gudaha Soomaaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale ka hadlay muddo xileedka ka dhamaaday golayaasha deegaanka ee Soomaaliland golaha sadii maxan ku dhahday oo waqtigiisu dhamaaday waxa uu u baahan yahay sifaha loo jeheynayo ee golahiisa sharciyeynta waqtigiisa dhamaaday dabadeed loo dhaqmayo si rafud fudud in hadal laysaga yidhaahdo ma noqonaysa waa golo dhan oo dalka ka shaqeeyeen waxay u baahan tahay in sharciyada ay ku dhisan yihiin iyo dastuurka qaranka labadaba iyadoo la tixgelinayo in ay xukuumadu markaa ka soo saarto go-aan sifaha dambe ee golahan muddo dhamaadkiisa uu dhaqmayo waxaa maxaan ku dhahdayay aasaaskiisu uu noqonayaa in sharciyadiisu qodobka 110-aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 103-aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayay inta badan ku urureysaa sharcigoodaasi waa labada dastuurka qaranka iyo xeerka xeerarka qaranka ka dheegmay ee la yidhaahdo loo sub number 23 xeerka 32-aad 2001 ayaa aasaas u noqonaya marka arintaasna waxaa lagaga dhaqmayaa xeerarkaas lagaga dhaqmayaa ugu dambeyntii mar wax laga weydiiyey wasiirka bar waxa ka jira qabashada ama waaranka loo jarayo ganacsade Axmed Cismaan Geele waarankaas ma hayno hadda wasiirka daaqiliga aniga ahooda anigu igu horeeyman lahaa arrinkaasi waa la been abuurayaa ganacsadahana meel baa lagaga dhacayaa arrimahaasina maxaan ku dhahday waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno oo Axmed Xuseen Ruusug Axmed Cismaan Ruusug booyey ma hayno Khalid Fantastic Somali Cable TV Hargeysa.